maamulka Hirshabeelle ay ku caan baxay isbaaro ay ku caan baxay tuuganimo ay ku caan baxay beelaha Hirshabeelle dega in la iska hor keeno maamulka ku caan baxay ay isteedyada Soomaaliya ka dhisan isteedka ugu liita ay lugaha kula jiro dagaal iyo isbaaro iyo xatooyo ay wax hormara ay maanta ay sameeyeen ayna jirin ay gobolada iyo degmooyinka Hirshabeelle maamulka curyaanka inta ay degaan degmo ay wax ku soo kordhiyeen ayna jirin awaara ka bilow ilaa maanta uu joogo madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe hal shay ay soo kordhiyeen ama goob waxbarasho ay soo kordhiyeen amba ciidan gaar ah oo nabadeynta iyo markii ay musiibo dhacdo amba dagaalkii shalay dhacay oo kale in beelaha lagu kala qaado yani cid u baahan in si awoodana yani awood wax loogu sheegane in loogu sheego waa maamul ku fashilma weeyaan ruuxa muslimka ruuxi reer hebel baa tahay u dilo ha ogaado inuu ahlu naar yahay ha ogaado hawshaas haddii alla uuna jaanis kuu siinin ee aadan ka toobadkaynin ee alla uuna ku gacan qaban ee adigoo ku hoolan inaad reer hebel wax u disho ay dhabtu kuu timaado ee aad dhimato daahirka qur'aanka sida uu sheegay ahlu naara tahay midka wax dilay ay gacan ku dhiiglaha ay adduunyadan macaaneed qof dhaafsiiyey garanay inuu naar aadaaye fama baalu lmaqtuul kan kii la dilay muxuu ahlu naar ku noqday wuxuu ku dadaalayay aqoontiisa tababarka uu leeyahay aaladda uu ku dagaalamayo xirfadiisa geesinimadiisa indhafurnaantiisa wuxuu iskugu aruuriyey inuu asagu wax badbaado oo wax dilo wuxuuna ku dadaalayay dilka saaxiibkii sidaas ayuu ahlu naar ku yahay بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله واشنتاي او بلشده مسلم كا اي سوماليات انت كهولن تلدا الله يقرشها الله مالنتا الله ني بركيو عرورتنا الله ني بركيو بوكانكينا الله عافيو بلانكينو وحو يahay dad ilaahu rabbul alamin u run sheego inaan naqano dalkooda iyo dadkoodana wax tara maalinkay dhintaan wax lagu xasuusto ka taga inaan naqono waad ogtihiinoo maalin hore waxaan ka hadalnay aniga iyo dadka iga wanaagsan ay tabintayda ku xiran maamulka Hirshabeelle ee curyaanka ay gaajada iyo haraadka iyo isbaarada iyo dagaal beeleed yadu ay maalin walba ay ka jiraan ay iska naqatay mashruuc joogto ah waxaan rabaa marka inaan saddex qodob muhiim ah ka hadalno shalay oo jumca taariikhduna ay ku beegneed 14 bisha July waxaa dagaal ka dhacay tuulo la yiraahdo biyo madoobe laba beelood oo walaala ah ayaa halkaa dagaal ku dhex maray guryana waa lagu gubay koleyti dhimashuna way jirtaa maxaa dagaalka shabeellada dhexe iyo maamulka curyaanka Hirshabeelle ku gaar yeelay saddex qodob ah sabab u ah qodobka koowaad wuxuu yahay dhaqanka iyo dadka reer Hirshabeelle ka soo jeedo markay wax nabadeynayaan waxay ka fog yihiin goobtaas inay dadka culimo u diinka ama ducaada ay ka qayb gasho ma laga yaabo markaad maqasho waan baa la wadaa gudi ayaa halkaa ku baxay gudigu waa gudi dhaqana qayr allaha siiyo way wanaagsan yihiin dhaqankeena inta iimaanka beesha mudulood oo odayga u yahay ugaasna uu yahay ugaas Maxamuud Cali ugaas halkan baan ka salaamaya qaybta labaad markii dhiig dhaco shareecadu siday u xaliso looma xaliyo
in mag la kala qaato iyo dadka loo arko inay fidno ay wadaan, fitnadana aynay joojinaynin, maslaxa haddii loo arko in dunida la dhaafsiiyo in la dilo, shareecada islaamka ku talisay. beesha anigu waa ka dhasho waa aqaanaahe maalin walba faatixa juujuuha dadka loo akhriyaa, saxna maaha. kelimadda aan raba waxaa weeyaan marka labada beelood ay dagaalamaya iyo beelaha Soomaaliyeed ee mar walba dagaalama, dhalinyarta dagaalanta hal eray baan dhihi rabaa. ay maanta dagaalka hadda taagan ee labada beelood ee walaalaha dhalinyaradooda ay qusayso, odayaashu markay si gaara ay u shirayaan ama ay u sheekaysanayaan waxay yidhaahdaan ilaahow ha noo weynin adduunka mid kuwa ciilka naga tira, aakhirana cadaabka nooga horeeya. aan kugu celiyo, dhaqanka beelaha Soomaaliyeed beel ay ku gaartaha ma jirto. waxay ku maamaahaan markay keligood naqdaan, allow ha noo weynin kuwa ciilka naga tira adduunka, aakhirana cadaabka nooga hormara. waa dhalinyarta. dhalinyarta waxaan leeyahay aakhiradiina ilaashada, adduunkiinana ilaashada. kelimadda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dagaalkaa shalay oo jimcaa dhacay, kii ku dhintay iyo kii wax dilay intaba ahlu naar waay. laysa bikalaami, shantaay hadalkiisi maaha. hadalkaa waxaa yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskuna saxiixulbukhaariguu ku yaalaa, mujalladka koowaad buu ku yaalaa. waxay kaaga baahan tahay keliya inaad aqoon leedahay, inaad baxdi samayn karto, inaad wax baari karto, inaad xadiiska soo hubsan karto. nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. faqultu ya rasuula allahi hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli? qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. ida iltaqa almuslimaani, hadday laba kooxood oo muslimiina ay kulmaan, bisayfayhimaa, iyakoo dagaalamaya, ay dagaal ku kulmaan, faalqaatilu midka qaatilka, waalmaqtuulu midka la dilay ee maqtuulka ah, fi nnaar, naarta dhexdeeday aadayaan buu nebigu sal alay wasalam. saxaabadu su-aal bay ka keeneen, waxay dhaheen faqultu yaa rasuula allahi, nebi allow, rasuul allow sala allahu calayhi wasalama, haada alqaatil, midka wax dilay ay gacanku dhiiglaha ay adduunyadan macaaneed qof dhaafsiiyey, garanay inuu naar aadaaye, famaa baalu lmaqtuul, kan kii la dilay muxuu ahlu naar ku noqday? nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. wuxuu ku dadaalayey aqoontiisa, tababarka uu leeyahay, aaladda uu ku dagaalamayo, xirfadiisa, geesinimadiisa, indhafurnaantiisa, wuxuu iskugu aruuriyey inuu asagu wax badbaado oo wax dilo, wuxuunu ku dadaalayay dilka saaxiibkii. sidaas ayuu naar ku yahay. maamulka hirshabeelle ay ku caan baxay isbaaro, ay ku caan baxay tuuganimo, ay ku caan baxay beelaha hirshabeelle dega in layska hor keeno, maamulka ku caan baxay ay isteedyada Soomaaliya ka dhisan, isteedka ugu liita ah, ay lugaha kula jiro dagaal iyo isbaaro iyo xatooyo, ay wax horumara ay maanta ay sameeyeen ayna jirin, ay gobolada iyo degmooyinka hirshabeelle maamulka curyaanka inta ay degaan
degmo ay wax ku soo kordhiyeen ayna jirin ka bilow awaare ka bilow ilaaya maanta oo uu joogo madaxweyne cali cabdullaahi xuseen cali guudlaawe hal shay ay soo kordhiyeen ama goob waxbarasho ay soo kordhiyeen amba ciidan gaar ah oo nabadaynta iyo markii ay musiibo dhacdo amba dagaalkii shalay dhacay oo kale in beelaha lagu kala qaado yacni ciddii u baahan in si awoodana yacni awood wax loogu sheegane in loogu sheego waa maamul ku fashilma weeyaan dhowr bilood ka hor madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa wuxuu fadhay 2 toddobaad dhowr bilood ka hor waxaa halkaa ku daalay oo 3 bilood iyo halkaa fadhay ugaas maxamuud cali ugaas iyo imaamkii beesha Mudullood shalay oo jimco ahaydne intaa oo guri ayaa dab la qabadsiiyey dhimashana way jirtaa dhibkuna weli wuu taagan yahay waxaasoo dhan waxaa u sababa maamulka Hirshabeelle waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado ruuxa muslimka ruuxii reer hebel baa tahay u dilo ha ogaado inuu ahlu naar yahay ha ogaado hawshaas haddii alla uuna jaanis kuu siinin ee aadan ka toobadkaynin ee alla uuna ku gacan qaban ee adigoo ku hoolan inaad reer hebel wax u disho ay dhabtu kuu timaado ee aad dhimato daahirka qur'aanka sida uu sheegay ahlu naaraa tahay intaa baan rabaa inaan ku soo gunaanado waxaasna waxaa sabab u ah beelaha Hirshabeelle joogo inay is ugaarsadaan dhaqankoodii oo dhaqan ahaan fashilmay culimadoodii oo la dhegaysan waayey inta hadli karta culimo fara badan bay leeyihiin waxaa jira culimo waxaa jira iyo dhibaatada jirta iyo musiibada socota iyo isbaarada iyo beelaha Hirshabeelle degan oo la iska hor keena qodka walaaqda laakiin kuwa ka biriga ay raba in ummadda wax loo qabto ay warkoodu uu cad yahay ay aan ogoleyn inay shakhsiyaad iyo maamul inay been ku maaweeliyaan maaragtay beenna ay u sheegaan aan ogoleyn ay raba inay xaqiiqda ka hadlaan diintoodana ay ilaashadaan laba dhegaysto waxaan rabaa marka insha allahu tacaala maqdacaan in meel fog la gaarsiiyo nabadda aan qayb ka noqono asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu